qof walbo naga mida wuu garanayaa waxyaabaha naftiisa muhiimka u ah inuu ka caajiso, sida waxbarashada, wax akhriska iyo shaqada, iyo markaasi hadday noqon lahayd jimicsiba. Haddaba maxaa sababa? Ha iga fogaanin, videogan ayaan kula wadaagi doonaa. Sodobo, wasaabka shayid bisani umar walba kula wadaaga saddex shay: caafimaadka, xiriirka iyo nolosha. Waxaan ka wadaa micnaheeda, inta mar ayaad xog raadisid waa intan mar ee indhahaagu kuu furmaya. Haddaba marar badan baad isku dayday inaad naftaada isbeddel ku samaysid. Maalmo markaa wadid, maalin ama laba maalin kadib, dibba waxa ugu laabanaysaa wixii aad joogtay jirtay ama aad qaba jirtay, ama waxaad dareemaysaa caajis. Maxaa sababa? Waxaa sababa maada maskaxdeenna soo sii deyso oo la yidhahda farinside, maadadaasina lagu magacaabo dopamine, waxa ayna ka qayb qaadataa in xilli kooban aad farxad heshid, waana tan sababta waxyaabaha qaar inaad joogtaysid. Waxyaabaha aad joogtaynaysid waxaa ka mid ah sida isticmaalidda moobeelka, daawashada filimaanta musilsilada ah, ama ciyaarista geemamka, ama haddaad tahay qof isticmaala balwadda. Inta aan soo sheegay maadadaasi ayaa la soo siday. Waxaana loo soo siidaaya waxa ay tahay ee maadadaasi maskaxda u soo siidaynaysa. Waxyaabahaasi oo dhan aan soo sheegay maskaxdu farxad ayay ku heshay. Hadday noqon lahayd muqaadaraadka, ama daawashada aflaanta xunxun, ama daawashada musilsilada, ama dheelista geemamka, waayo markii ay maskaxda maadadaasi soo siidayso oo aad cayaartid wixii, ama aflaanta xunxun daawatid, ama aad kursi ku fadhiisatid oo aad filinka daawatid, caajis kuma dareemaysid. Keliya wixii baa kugu soconaya oo ku farxad gelinaya. waxaana laga yaabaa xataa mararka qaar maadadaasi waxa la soo siidaaya xitaa xiriir hadaa leh. Mar walba aad ka fikiraysa qofkaasi oo aad niyadda ku haysid, waa inta mar ee maskaxdaada maadadaasi lagu soo siidaynayo. waxaana farxaysaa qofku marka uu kuusoo jiro. marka aad fariinta akhrisid waa farxaysaa, kadibna saacada kadib islamarkii murugadaadii baa kusoo laabanaysaa, waayo mar walba waxaa u baahanaysaa in fariin lagu soo jawaabo. fariin jawaabintaasi waxa ay sahlaysaa in mar walbaba dopamiinkaasi lasoo siidaayo. haddaba waxaan kula wadaagay xilliga dopamiinka lasoo siidaayo. waxaana kuu sheegi doonaa dopamiinku waa maada maskaxdeena soo siidayso oo fariinsadayaal ah oo jirkeena lagu soo siidaynayo. meeshay doonta ha noqoto, xubinta doonta ha noqoto, markii maadadaasi lagu soo siidaayo, markaasi wixii aad u baratay qabashadooda baa raadinaysaa inaad qabatid. haddii ay noqon lahayd isticmaalidda ama dheelidda geemamka, hadday noqon lahayd isticmaalidda balwadda, iyo hadday noqon lahayd ku mashquulidda dadka qaar, ama iska fadhiga meel aad iska fadhinaysid ama aad iska fikiraysid. aan isla fahannay dopamiin inuu ka qayb qaato inuu naga hor istaago waxyaabaha nafteena muhiim ku ah, hadday shaqo noqon lahayd, waxbarasho noqon lahayd, iyo wax akhris noqon lahayd. haddaba sidee looga soo? waxaan kula wadaagi doonaa qorsho. qorshahaasi oo kuu sahli doonto inaad ka soontid dopamiinka. haddii aad dopamiinka ka soontid, wax kuu sahlinaan doonto inaad qorshe yeelatid, qorshahaasina aad mar walba ku dhaqantid. laakiin inta dopamiinka ay maskaxdaadu soo jiidaynayso waa inta mar walbaba qorshaha uu ka halaabayo. badanaana dopamiinka wuxuu uu ka qayb qaataa inaad jeclaatid waxyaabaha markaasi ku farxad gelinaya xilliga kooban. waa inta aan soo sheegay waxaa xilliga kooban ku farxad gelinaya waa aflaanta daawashadooda, waa isticmaalidda geemamka, iyo isticmaalidda muqaadaraadka. waayo inta aad isticmaalaysa keliya baa farxad dareemaysaa. markii muqaadaraadku kaa dhammaado ama filinka kaa dhammaado ama wixii kale oo markaasi ku farxad gelinayay ee cunnada xun oo kale sida cunnada saliidda iyo sokorta ku badan tahay marka ay kaa dhammaadaan, waa marka aad shalayga bilaabayso oo aad isdhahaysid maxaa u cuntay, ama maxaa u daawatay, ama maxaa u dheeshay, oo naftaada wax muhiima maxaa ugu qaba weyday. waxaan kula wadaagayaa qorshe saddex maalin ah oo aad kaga soomi karto dopamiinka. haddii maskaxdaada dopamiinkan aad ka soonsiisid, waxaa imaanaysa in hadafkaagu iyo ujeedkaaga aad heshid. sidee looga soo? waxyaabaha la rabaa inaad ka soontid waxaa ka mid ah isticmaalidda moobeelka, daawashada aflaanta ama kuwa xun ha noqdaan, ama taxanayaasha ha noqdaan, cayaarista geemamka. intaasi haddaad ka soontid maalinta koowaad, afar ilaa ka saacadood aada isticmaalin, waxa aad ka gudubtay qodobkii koowaad ee ugu muhiimsanaa saddexda maalin. maalinta labaad waxa aad ku dadaalaysaa inaad bannaanka u baxdid, hawo fiican aad soo qaadatid. waayo haddii aad bannaanka u baxdid, hawo fiican soo qaadatid, ama asxaab israacdaan, ama keliga aad baxdid, waxaa dhacaysa in jawi kale aad gashid, waxaa dhacaysa in niyadaada ay kusoo dhicin wixii guriga ku yaalay uu ku mashquuli jiro oo dhan, waxaad ogaanaysaa inay jirto duni kale, waxaad ogaanaysaa shakhsiyaddaada qofka aad tahay, waxa aad ku farxaysaa hawada neecawda macaan ee bannaanka ka dhacaysa, waxaa kaloo ku farxaysaa kala duwanaanshaha geedaha iyo kala duwanaanshaha shimbiraha, waxa aad ku farxaysaa kala duwanaanshaha koonka waxa saaran oo dhan aragooda. maalinta labaad markaa aad ka gudub, maalinta saddexaad baynu usoo gudubnay. maalinta saddexaad waxaad isku diyaarisaa inaad buug soo qaadatid, kadibna qortid.
oo aad istiraadid alla ilaahe waad ka soontay maadada dopamiinka la yiraahdo maantana uma baahnid inaad mobile badan isticmaashid uma baahnid inaad maanta qana meel fadhiisid uma baahnid inaad game isticmaashid ee maanta waxaad u baahan tahay wixii noloshaada ku hagi lahaa inaad qoratid qoritaanka waxa aad ka bilaabaysaa subaxii marka aad soo toosid in jadwal cusub aad qoratid haddaad ardi tahay ama shaqaale tahay ama wax kale aad qabanaysid inaad horta xilliga aad shaqada ku jirtid ay ka mid noqoto waxa aad qoraysid marka aad ka soo baxdid isla markii waxa aad qabanaysid inay kuu qoran tahay waxaasi kadib inay kuu sii qoran tahay waxa ka dambeeya aad qaban doontid si aadan u noqonin qof markii uu firaaqo helo kadib waxyaabihii dib ugu soo laabto ama daawashada filimaanta xumxuma ama dheelista geemamkii ama markaas wixii aad ka soontay si aadan macnaheedi dib ugu soo laabanin waa inaad mar walba qorataa wixii aad ku mashquuli lahayd markii ay kuu qoran yihiin oo wax aad akhrinaysid mar walbana ku dadaal wixii aad qabatidba inaad habeenkii marka aad sii seexanaysid aad tig saartid kuna seexatid inaad tiraadid waxaasi waa ka soo gudbay ilaahay mahad u sugnaatay mar walba aad ku dadaashid inaad samaysid waxyaabaha naftaada muhiimku u ah ee aad dareentid in waqti uu kuu soo haray waa inaad isku abaalguddaa inaad dhihi kartid okay hadda ayaan isticmaalayaa mobilkayga laakiin waqti kooban baa isticmaalayaa si fariimaha dadka aan uga jawaabo waa inaad isku abaalguddaa marka kale inaad tiraahdo okay haddaan filin daawanayaa maadaama aan jimicsi soo sameeyey maadaama aan soo shaqeeyey maadaama buug akhriyey maadaama wax soo bartay abaalguddaasi xataa waxa ay sababaysaa inaad macnaha dee noloshaadu farxad aad ku noolaatid maaha inaad isxirxirtid haddii aad qorshaha ku dhaqaaqdid oo aad isbeddel dareentid waa sugi doonaa inaad dib fiidiyogan ugu soo laaban doontid commentiga aad jawaab igu soo celi doontid haddii aad arday tahay maddadaani intaana xogteeda kuguma filno ee waxa aad ku dadaashaa inaad buug badan raadisid ee maddadaani ka hadlayso haddii aadan arday ahayn kugu filan xog inaad wax ka ogaatid waxa dopamiin la yidhaahdo iyo sida looga soomo iyo waxa ay sababta iyo waxa kugu kallifa in macnaha dee aad mar walba caajis dareentid haddii aad videogan ka heshay commentiga wixii fikirkaaga igula wadaag haddii aad igu cusub tahay subscribe baan kaa codsanayaa meel walba aad dunida ka joogtid waa saaxiibkaa shaahid bizaani uu ku dhahayo farxad ku noolo iyo isbeddel wanaagsan asalaamu calaykum